وكان ugu muhiimsan marka aad eegto in xuquuqaha aasaasiga ah ee xariir xurriyadda qofka bini'aadamka uu siinayo dastuur waxaan qabaa in xildhibaanadu si qoto dheer inta u fiirshaan qodobada wixii laga tiray iyo waxa lagu daray baa ay ku soo daraan hadaan eego aan ku bilaabo doodayda waxaan diiradda saarayaa qodobka 12aad ee sinaanta farqadiisa koobaad waxa ku jirta in loo siman yahay diin ereyga diin ayaa ku jirta firqada saddexaad isla ereyga diin ayaa ku jirta waxaan u qaatay macnaheedu inay tahay qofka soomaaligii diin kale wuu haysan karaa waddankana wuu ku noolaan karaa ayaan u qaatay haddana isla qodobka 17aad waxaa la tiray labadiisii farqadood ee xadidaya qof kasta wuxuu xor u yahay inuu ku dhaqmo diintiisa labadaasi isma qaataan ismana qabaan waxaa markaa aan guddida u sheegayaa intay gadaal u eegaan inay iswaafajiyaan labada dhinaceebay doonayaan inay qaataan ma inaan soomaaliya laga haysan diin kale mise inay jirto xildhibaanadan u daynayaa iyo ra'yigooda laakiin anigu dastuurka siduu hadda ugu qoran yahay wuu iskhilaafsan yahay midna waa la tiray laba firqadoodna sideediiba loogu daayay waxaan u daayay guddida iyo xildhibaanadu ra'yigooda inay ka dhiibtaan isla qodobka 12aad ee sinaanta firqadiisa afraad waxaa lagu soo kordhiyey firqad cusub oo walaalkay hadda sheegayey markaan akhriyey waxaan u arkay inay tahay horta ay firqad qodob siyaasadaysan qofna maqaam iyo maamuus uu leeyahay uguma baxsan karo la xisaabtan which is very very proud iyo ciqaab faldembiyadu galay dastuurkii ma wuxuu isu beddelay xeerka ciqaabta mise waa administrative law sideedaba xeerka ciqaabta oo ka ratibmaya dastuurka ama xaqa aasaasiga ah ee qofka bini'aadankii leeyahay wuxuu si cad u qeexayaa isla qodobkan uu qeexayaa in ummadda soomaaliyeed ay dhammaantood u siman yihiin cadaaladda iyadoo la eegaynin sinaaniyo sababta loogu soo raray ee dastuurka loo soo geliyey ma aan garan sidaa darteed waa iga su'aalay firqadan cusubi maxay ka dhigan tahay soomaalidu sideedaba waxay u dhutinaysaa waa helidda cadaalad ku dhisan xaq iyo nidaam hufan waana caqabadda koobaad ee dhammaanteedina haysata xildhibaanada waxaan rabaa inaan weydiiyo dacwad aan sal iyo raatoona lahayn ma lagu soo oogi karaa shaqsi soomaaliyeed arrimo siyaasadeed awgeed anigu waxaan qabaa firqadan sideedaba waxay gafka gelaysaa xasaanadda ama xildhibaanada ama dadka kaley ka gelaysaa dastuurku wuxuu inoo qeexay xasaanadu waxay tahay firqadan cusub sideedaba ma aaminsani in loo baahan yahay waana in laga tuuro waxaan rabaa isla qodobkaa sinaanta inaan waxyaabo badan oo soomaalida dhibaya oo ay soomaalidu hadda khaati ka taagan tahay inaan ku soo kordhiyo waxaan qabaa in firqad cusub lagu daro laguna soo kordhiyo in oo sheegaysa in muwaadiniintu u siman yihiin shaqada iyo waxbarashada dowladda heer kasta inay u siman yihiin oo ay noqoto wax lagu muujiyo dastuurka in muwaadinka soomaaliyeed xaq u leeyahay sida walaalkii shaqada u helayo waan ka wada dheregsanahay eexda iyo qaraabakiilka ka jira wasaaradaha oo qaar baaba loolaxay wasaaraddii qaraabooyinka sidaa darteed fursooyinka shaqo in ummadda soomaaliyeed u siman tahay waa in dastuurkeennu qeexaya qodobka 18aad oo hadda isu beddelay qodobka 16aad ee xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu yeesho ra'yigiisa kuna soo bandhigo hadal qoraal saxaafadeed ama sidii kale uu doono haddiisan ka hor imaanaynin shareecada islaamka iyo xeerka jamhuuriyadda soomaaliyeed farqadan inteeda hore waa sax waxaa lagu soo kordhiyey shareecada islaamka iyo xeerka jamhuuriyadda soomaaliyeed shareecada islaamka iyada ma xusaayo laakiin waxaan rabaa inaan xuso ereyga isdultaago ereyga xeerka jamhuuriyadda dastuurku sidiisaba mudanayaal wuxuu qeexaa mabaadida guud halkan wuxuu inoo sheegayaa waxa qofku xaqa u leeyahay xaq wuxuu u leeyahay inuu ra'yigiisa gudbisto sidaa darteed marka qofka xaqiisa la sheegayo in isla meeshii xaqiisa lagu siiyey haddana lagu xadido ma haboona maaha best practice-na maaha dastuurada caalamka in isla qodobkii xaqaaga sheegayey lagu xadido isla qodobka dhexdiisii qodobka 18aad ee dastuurka oo aynu u imaan doono
ayaa qeexaya xadidaadaha xuquuqaha uu qofku leeyahay. Halkaas ayay ku caddahay marka erayga xeerka jamhuuriyadda maaha mid sidiisaba ku habboon halkan in laga saaro oo sidiisii hore loo daayay ayaan qabaa. Firqada qodobka labaatanaad ay hadda isu beddelay qodobka 18aad xorriyadda kulanka bannaanbaxa cabashada iyo codsi wadareerka firqadiisa koowaad. Qof kastaa wuxuu xaq u leeyahay inuu abaabulo kana qayb galo kulamo bannaanbaxyo cabasho taageero oo lagu muujinayo si xasiloon iyadoo ogolaanshiya loo baahnayn. Waa sidii hore ee wanaagsanayd ee uu dastuurka ugu qoraa. Laakiin waxaa wixii ka reebani waxay u taalay wasaaradaha iyo hay-adaha ay u taalay. Erayga markaa lagu soo kordhiyey si waafaqsan xeerarka jamhuuriyadda Soomaaliyeed waxay xadidaysaa waxa muwaadinka Soomaaliyeed xaq u leeyahay, iyadoo lagu qeexay qodobka 18aad qaabka loo xadidayo. For example, qofka bini'aadanka wuxuu leeyahay xaqa nolosha, laakiin xaq uma laha hadduu qof dilo. Xaggee markaa lagu caddeeyey? Waxaa lagu caddeeyey xadidaadda xuquuqaha aasaasiga qofka bini'aadanka leeyahay qodobka 18aad baa lagu baalay. In markaasi waafaqsan xeerka jamhuuriyadda Soomaaliya lagu qoro, waxaan qabaa in sidiisii hore qodobkan loo raaco loona daayo, guddiduna ay dastuurka isu akhrido qodobada intaan ay soo duldhigin. Xorriyadda isu socodka iyo degitaanka firqadiisa koowaad, qof kasta sifo sharciya ayuu ku joogaa, waa jeneraal, waa jeneraal. Isla qodobka labaad, muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay soo gelidda, bixitaanka iyo joogitaanka waddanka. Halkaa waxaa ka maqan isu socodka. Waan ognahay mas-uuliyiin halkan fadhidaan goobahoodii laga soo doortay aan tegi karin. Marka qofka muwaadinka inuu xaq u leeyahay inuu u safro goob kasta oo Soomaaliya ku taala gudaheeda, degi karana in lagu muujiyo, waan qabaa. Xaqa ka qaybgalka siyaasadda qodobka labaatanaad firqada koowaad ageyn waxaa lagu soo qoray si waafaqsan xeerka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed. Xad xorriyad kasta oo dastuurku damaanad qaaday inuu muwaadinku leeyahay, guddidu waxay ku soo kordhisay oo caqabad hor dhigtay si waafaqsan xeerka jamhuuriyadda. Dhammaan 12 qodob oo ku jira isla qodobka cutubka labaad ayaa la hor dhigay caqabad aan loo baahnayn oo celcelisa, iyadoo weliba aan la fiirinayn ama laga dulbooday qodobka 18aad ee waxaan odhanay noo sharaxaya. Sidaa darteed waxaan qabaa isla qodobkana in laga saaro xeerarka jamhuuriyadda Soomaaliyeed. Fadlan dastuurka aan convention-ka ka dayno istixyaacna wuxuu macno tirayaa dastuurku wuxuu u taagan yahay. Qodobka 16aad farqadihii la tiray baan doonayaa inaan idinku soo celiyo. Qodobka 16aad farqadiisa labaad xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta, farqadiisa labaad waa la tiray, waxaan qabaa in la soo celiyo. Qodobka 17aad xurmada hooyga, farqadiisa labaad waa la tiray, waajibinaysay inaan askarigu iska geli karin guri bini'aadan isagoon u sheegin muwaadankan wuxuu ku haystaa ama waaranku keenay, waa la tiray in la soo celiyo. Qodobka 18aad xorriyadda xuquuqda xorriyadda aasaasan ee qofka iyo xuduudaha, firqada labaad ee cusub ee lasoo kordhiyey waa wax matarta. Anigu sidaan aaminsanahay dastuurku ma bixiyo sharaxaad waxa looga baahan yahay xeerarka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliyeed, dhammaantoodna waynu wada ansixinay. Markaa dastuurka in confusion iyo aragti ahaan sida aniga ila muuqatay in celceliska laga dhaafo ayaan qabaa. Waxaanan anigu yara dareemay sida ay ila muuqato guddigu wuxuu iska jeclaystay inuu farageliyo dhammaan qodobada dastuurka ku qoran. Bal cutubkan u fiirsada, 61 firqadood baa toosin lagu sameeyey, 72 firqadood oo cusub baa la keenay, hal qodob aan ku jirin dastuurkii raaya lagu soo daray. Waxaa la tiray laba qodob oo waaweynaa oo ku jira ka diinta, waxaa la tiray iyo 23 firqadood oo dastuurku ku jiray. Waxaan ma eesh calaa dhammaystir baa mise waa eesh calaa ku faygar dastuurka siduu ku saxsan yahay meelaha uu ku saxsan yahay, waan faraha looga qaadaa confusion kana laga daayaa. Wabillaahi tawfiiq.